iminka kanada aan kubo ogeyn oo Puntland la yiraahdo oo dawlad ayaa iska doonanaysa Allah ayay gobanayay balan balayay soo qabtay oo aa u daad haysa waxaan leeyahay ilaahina khabqa alla wuxuu leeyahay subhanahu wa ta'ala ahkumu baynakum bil'adl bil'adl war dhaxdiina cadaalad isku xukuma ataawanu ala albirri wa taqwa wardifku hadal diinta waxba ka garanayn dawo iska hadlayaan waxay doonaan bay ku hadlayaan anigu waxaan doonayaa inaan kaalmo sabuur dambe waxaan magacayga soo hadal qaadin waayo inuu dhiiqayo ma doonayo anigu ninka halka ay roobay marayaan waxaan cadeynayaa qoomiyadda aan ka dhashay reer Sheikh Isxaaq la yiraahdo inay dad dahabay yihiin laakiin afar esrabo ibn xaraamiin ayaa xoog nagu haysta oo kala goyntan ka dambeeya oo dalka inay baabiyaan ka dambeeya oo ay wado kale markay waayeen inay shacabka walaalaha ah ee Soomaali ku wada nool isku diraan oy maalin badal dadcaayaan shalay waad arkaysin Faisal al-Rasuul hawiyow caayir in Cali waraan Muuse Biix sidoo hawiyow caayir waad in halkii daaroodkii way saarayeen xaqay nagu wadaan de markaa idaa nuur ku maakida u yiri keef talaama ku haduu nuurkiini wuxuu arkay nin madow madow uu arkay ay leeyeen Soomaalidu waa nuuro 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 kasi waa nuurkiini markuu sidan yahay kiina madowna soo noqdo Isaaq reer kale 95% 97% waa dad xalaala oo ila mid oo qalbi wanaagsan oo ilaahay makay wada duceynaya laakiin boqolkiiba adigu 5% ama 10% oo ilma esanama oo kuwa ay dhaleen xanuunka iyo balaayay cuqdada ku dhashay ayuun baa naxib Soomaalida kale oo nagu diray umada ilaahayna ha naga soo qabtaan leh anigu hadaan nimay u garow tagay de ehel buu ilaahay ga dhaliyo ni reesh saaqan laakiin dadka waxba ma dheeri diyaanu la farq bayn al arab wal ajab la ilaha illa allah oo saxsan yahay wani reesh saaqan dadka waxba ma dheeri ninka daarood waanu simanay ka gabooye waanu simanay ka iyo waanu simanay ka waxa uu sii waa walaalade marka heer ka gaadho anaga u jawaabayna sida ay ka marka qofka gaadho ma tuuf war ma gaadho halkan ma soo jawaabay halkan daan ma marada ma fursanayo id kale kaga dooni maayo ha ka gaadho mar ma soo qoraa halka adiga sax u qora garab gala ninka anigu garab gala inta yurub iska tagay iyo iska tagay ninka ممكن واسع البرين ممكن صح وقرا عيد كثير ريت حقو بالله عليك ايه قدامي صحي ايه مكانك هاي قال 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 هو هذه في اللي تتوصل ايه جديد كو اي سومالي بري تقانو انيكا امه الصومالي دو اوو بدن ليسنده بري جايز كا شقين جري انها الى هي حرفه هي انو ان عدان كان كسو فايدي دلكاي هويان ديب اوو علني حدي هلكان او دشاي موسى جودان اسكو خير oy suurtoodi weyday inaanu daaqad ka galo Soomaalida kale ayga badan di iga badan butaan iga badan soo maqan jiray Soomaalida kale aduuna kama rabo waa la yaqaanaa inaan isba falaahay ilaahayna waxan ka baryaya oo ilaahay balan ugu qaaday anoo xashka Saudiga jooga markaan xashii 20 sano ay ka soo waxan go'da waxan maleeyaa ha 20 sano ka soo waree 24 sano ka soo waree ayaan idii ya rabbi baynka ma waxaan dhigaysanay maanta dhan waxaan dhigaysanay cala cala iyo intan xajar oo aswad ka saaw qabsaday nigu waxa ka baxay marka qofka farxiyana waa farxa laa allah u leeyahay marka qofka qofka gaali islaam wuxuu doonaa galmoodka deemoodka galdaan ka qaaday fadara soo gubagwinaya inaan caydo shaashada soo fuusha macna ku sameyn mayso laakiin walaal yaa jazaakum allah khayran jazaa wanaag ay nus kaga dayno cadawgeena maaha reer Puntland cadawgeena maaha reer Khatmo cadawgeena maaha Soomaalida kale inaad reer Khatmo Soomaali kale gooyay dadka la soo saaray haddana afmadii li adduun kala jooglay iyo caydiini heesiini burabkiin ariyasi waxa naga qoonay waxan kaga baxayaa deeyasi barakeeyo naga qooniyo aanu hadalnay magacayga soo qaadin inuu aniga igu dhiiqaysto anaa sharafta la moodo yar halka may game la maan qaadan dadka kale ee soo fuulaye waxa aan ka hadlayay iyo safarkayga ka hadlayna waan soo dhaweynaya mahad caaqil iyo dhigaba waan soo dhaweynaya assalaamu alaykum way safalo ma maqlaysa sugbal suga suga
ياسين وقلب ياسين احمد صليبان وقلب موتك والله هاي السوق هاي ولا شد ودير مين مغلي يا سما فلا انا سما فلا مين مغلي يا هاوتو ها ما كو مغلي يا تا ويدي ما لي مغلي فدي اي موتك قالني يبلاري يبلاري يو ما يقول لك أصلاً فرنيا إنا ما يقول لك إنا إساق ما تشاء ما تشتيه نفتة ما تشاء سوالف بلا بلا هرت بلا إنا ما يقول لك سو فلان كفرنيا عاو إسكت أيو سو فلان كرو عاية بلا ريا وحاسي ما هدي لك سو فلان بترى ما تعرف لك كله هذا لوندي سؤال ويدي ها ويدي ويدي سؤال ويدي واحد تاعي إنا هذا الكلام ده ودك كي ما بقى لي بحقو رعي ديدي كم حكا خلنا ima maqlayo dego ya inta soo saxraan dego ina maqlayo ma ila dar isu dhahay tinna noogal mudig qor yasiino yasiino balari balari wa maxay balari manaag soo follow waxaan leeyahay maqlay soo follow war waxan moris kaliga daji waxa siyo magacayga soo qaadin dewa waxa soo qaadan qaadi karaa yasiino yasiino qolkaada ada iskale qolkanu qolkaagi waa kula dheeraneysa isagu wala dheeranaya anagu caayi ma yahay sabab fala meena maqlayo tabiilki soo caayi ma yahay hadda idin maqla hadda ma la maqla way ma aqalo waxaad ku istamaxaytay wala sida caadiga sida tooska maxaa ka sii wadama hadaniga ma caayo waa gobni kan ma haday waa dadka gobta ina aadir kuma caayi laakiin ina aadir yasiin bas su'aal weydiinay yasiin su'aasha ka jawaabaniyo way ina aadir weydi ياسين وأذكر مساق ما تمسد عروض بطانيو. نحن وخبرت على هذي محا إساق دارد وحقن كه. واركب بحنيو. خبرت على هذي. عروض كذا لا وسرد سامحيت. أفكار كذا واق. خبرت على هذي مسواح مساق ما تاي مسواح هذي دارد نيو. والله ما ناي كاتو استوى. وما نبي على ويدي مع أبا كذا مسوا مروحا. ياسين هاي هاي عا وسوب البدر دقي موت قال موت قال موت قال هاي. ياسين. قال ما عطر واحد يقدر سامحيت. ما يواحد. ياسين. خصم ده هاي ياسين. ما يروح وين بره. عندي كابر نص قبض السماء. دينا دينا ذاتي دينا. بروان كاتك ياسين مع سلامة. نقطك. كوب. بالوجه بالوجه ما هذا عقلنا وكاسقون بدي دينفتي سوا. وراعينا قد جاء عنك سؤال بن ودينا يا إن عذير كي مرنا صحف جاي جا مرنا أقوياء عنك. إن عذير سما فلك أرتوان كوي استاجي أتبان كوي سلامي. دعو. بقرتايو. أتبان كو سلامي قرطة ما حيستي إنا مكتب داهر وسلامي إنا مكتب داهر إنا مكتب داهر دا شيء وسلامي قرطة عالي الكوش لو نكا وحدا أكي ريال كوش وانكو سلامي سلامي ريال كوش لو ريال كوش لو يا بروطة سلامي إيقا قاد إلا أتقادك آموسي ماي ريال كوش لو وانكو سلامي إيقا حشوت إنا مكتب داهر سوه ويضا ما هويدي فدرال كصومالي وراد الدورشة دي بس صوتها هبر شعلها وسلام ياسين وخوص ونقرة يا دوت ديال كله ونقتك على سما فلوين هذا الواق وسلام يا عفي سين هذا هوش هذا نوين هذا أنا دروج هاي نادر هاي تعرض هاي تعرض باي دلي هل كنت تعرض كان دلي لقد نقول دورسين دقي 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 ياسين ياسين كان مورس لك دقي وحن أورم كنا قد يقولوا كنا شاشة ده أنا أساسا ده صار واحد ما يو واحد واحد شاشة ده يو تورسوا بتشو بس أورم هذا بقى واحد وحن كسلام يا إيه ولا هي أنا إسكو تقديرنا هاي إسكو سياستنا هاي إسكو عاونا إيجاد سوهرية هالكي لقى أساسي أمد الصومالية بدبادي قرن كصومالية بدبادي أمد الصومالية أمين بقرطوية دي
aniga inaan kanadeerka u ahay walaalkay dhalay uu heesay Cabdi Waahid Jamadiid Cali Guule dagaal waxaan leeyahay boqortooyadii ma jeerteen iyo horta salaaniga gaarsii boqortooyadii ma jeerteen iyo salaaniga gaarsii haddaan ma jeerteen iga gaarsii waa ka gaarsii waa ka gaarsiinaya boqortooy waa ka gaarsiinay waxaan leeyahay haddaan ma jeerteen jirin Soomaali ma jeerteen haddaan Puntland jirin Soomaali ma jeerteen Puntland waa hooyadii aabihii ummadda qarannimada Soomaaliyeed dib u soo noolaysay Allahu Akbar Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya waa mawil mawil Umar baa ninkaasi isagii baa soo magac kale wiil Umar wey wiil Umar Soomaaliya waa mid jeega dawil Umar wey Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya waa mid Soomaaliya ha noolaato mahadsanid mahadsanid waa wiil Umar Allahu Akbar Puntland ha noolaato Puntland ha noolaato hooyadii ummada Soomaaliyeed ha noolaato Puntland waa hooyada qaranka Soomaaliya oo waa maada soo falow soo si fiican lagu ma soo dhawaynabti inna lillahi oo ina masaasay waliba waxay haray khaatumo maanta quraan joogo sida lay soo dhaweeyay waxaanan filayn wariya imika chuwanka marata chuwanka chuwankaasi waa ki shaaha yariyo aan cuntadii imkaan cunay aan ku cunay dhag halka hoostaas saaxay wariya yurubi